in laga hadlo ogolayaasha, haddii noqoto golaha xukuumadda, iyo haddii noqoto baarlamaankaba, iyo haddii noqoto dadka kale aqoonyahankaaba, talay nooga baahan tahay. Marka arrintaasi inaynu caadifad ku eegno maaha, waxaynu u baahannahay maanta inu fursad haysanaa heshiiska iyo noocu noqonayo faa'idadii noogu jirta, hadday noqoto tu dhaqaale, hadday ay noqoto tu diblomaasiyada iyo siyaasad oo ixtiraafku ku ka yahay saameynta nagu yeelanayso ta mustaqbalkeenna, ta aayaheenna. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in runtii aada loo lafaguro, oo shilinta iyo qodaxda iyo runtii wax kastoo maanta aynu Britola aynaan ka qoomamayn inaynu eegno, inaan la caadifadeed ku eegin. Iyada lafteedu waa qodobka koowaad ee talada kusoo jeedinayo. Doodahaasi baarlamaanka iman doonaan, heshiiska iyo tafaasiishiisa, iyo runtii qodobada guud unbaa iminka si guud aynu u haynaa, laakiin tafaasiishiisu markay timaado ayaanu u baahanahay nuxurkiisa in laga gungaaro mustaqbalka Soomaaliland oo ay ku xidhan yahay wax fara badan, loona meeldayo siyaasad ahaan iyo diblomaasiya ahaan iyo aqoonsi iyo kamiradhalinta hadafka dowladnimoyna higsananay muddada intaa leeg 3 sano u dambeeyey ka shaqaynaynay nidaamka dowladnimona dhisanay hanaqaadkiisa, faa'iidada dhaqaale, ganacsi, xiriirka aynu markaa runtii ganacsiga aynu doonanay Itoobiya aynu kaga faa'iidno, dhaqaalaha markaa kirada saldhigaas iyo waxa intay noqonayso 10 sano kadib, 40 sano kadib, 20 sano kadib, dhaqaalahaas intee leeg buu noqonayaa. Marka waxaasoo dhan markaan isbarbar dhigno faa'iidada iyo khasaaraha labadaba, markaan isbarbar dhigno wixii noo soo baxay, insha allah inaan ku tawakali karno oo inaan runtii caadifadna ku eegin, caadifadna ku diidin, caadifadna ku soo dhaweynin, labadaba waa mid loo baahan yahay. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay insha allah in dee golayaasha iyo dadka loo doortay ugu dambeyntii ay noqon doonaan dadka go'aamin doona in la aqbalo inaan la aqbalin. Xukuumadda lafteeduna in arrintaa arrin tafaasiila oo runtii fahankeeda iyo waxtarka Soomaaliland intaba ugu jirta oo aan inoo qarsoomin inta laga soo shaqeeyo. Doodaha ugu dambeeyana labada gole ee guurtida iyo wakiilada ay u yaalaan ciddii kale ee runtii wax aqoonyahana ee aqoonta iyo shuruucdaasi la doonayo inay wax ku kordhin karto iyagana, aan u soo jeedinayo inay dee runtii tala soo jeedintooda iyo tilmaantooda intaba loo baahan yahay. Qodobka labaad haddii aan u gudbo arrintii runtii dowladda Soomaaliya iyo golayaasheedu, dowladda aynu jaarka nahay, aynu 1960-kiina laba dowladood isu tagay yahay, maantana ilaa 30 sano runtii ay naga daba qaylinayaan masiirkeenna iyo taladeenna iyo dowladnimadeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna aynu u madax bannaannahay. Arrintani waxay noqotay arrin laf dhuun gashay, aada bay uga qayliyeen uhinta iyo qayladaasina waxaan leenahay waa ilmadii xaaska. Haddii ay walaalnimadu dhabadii ka tahay, haddii ay Soomaalinimadu dhabadii ka tahay, dowladnimada Soomaaliland 5 milyan ee reer Soomaaliland ee masiirkooda kaga tashadeen, ee aayahooda kaga tashadeen, inaad aqbashaan oo xaqiiqada ay kusoo dhawaataan baa loo baahan yahay. Runtii hadal iyo gabgab maran iyo waxaan meel gaarin oo aydan masiirkeeda iyo taladeeda midan lahayn laydinkama baahna. Marka nuxurkoodu waxay noqday marka madaxweynahoodu hadlayo, ra-iisul wasaarahoodu hadlayo, golayaashoodii iyo maaragtay qaraarada ay soo saarayaan ay noqoto, waxay kusoo ururtay badeen iib maah, laakiin badan Soomaaliland baa leh, dhulkan Soomaaliland baa leh, iyadaa u tashanaysa, iyadaa runtii ciddii ay heshiis kula gelayso iyo wixii waxtar u ah intaba iyadaa u madax bannaan. Marka waxaan leenahay haddii ay Soomaalidu dhabadii ka tahay runtii qadiyadda Soomaaliland garowshaheedii iyo in runta ah liqdaan bay u baahan tahay laba dowladood oo jaara oo igad ka wada tirsan, oo midowga Afrika ka wada tirsan, oo jamciidda qurumaha ka wada haysa, oo wada shaqeyn noqon karna hadday idinka dhab tahay Soomaalinimada siyaasadeed. Marka dadkan way tashadeen, runtii laydinkama baahnaa ilmadii xaaska aad qubasaan iyo mudaharaadada beenta aad isku maawelinaysaan. Dhibtii naga soo gaadhay baan ognahay Soomaaliya shalay 1916-kii dastuurkii laisku laabay 1916-kii dadkan waa kuu diiday, waa tii loo joojin waayey 1916-kii waa tii runtii dowlad militari ay afduubatay xasuuqii iyo diyaaradii ku dhacay iyo runtii dhibtii loo geystay 1916-kii Soomaaliya ku jirnay ayaa noo qoran, waqtigeeda ku qoran, taariikhdeeda ku qoran. Shalay ku soo dagaalamay runtii ay noo soo gudbiyeen, anaguna ubadkayga aan u gudbinayno. Marka wax qarsoon ma aha, dadka reer Soomaaliland halkay ka taagan yihiin qadiyadaasi bay muujisay haddii go'aankooda u tashanayaan iyo haddii dowladda jaarka la xidhiidhayaan iyo haddii caalamka la shaqaysanayaanba. Marka taa intaas kaga gudbaya, waxa kaloon iyadana halkan jawaab kooban aan ka siinayaa xildhibaanada reer Kenya ee Faarax Macalin hogaaminayay ee arrintan runtii sida qaawan ee foolxumada leh ee aanay Xuseynin uga hadlayay. Waxaan leenahay Faarax Macalin waxa tahay xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan gobolka Soomaalida kasoo baxay, waxaad wax la leedahay
qoomiyadaha reer kenya hadday masaayga tahay iyo hadday kikuyada tahay iyo hadday qabiilada kale ee dalkaasi deganay tahayba marka iimaanso wixii kenya ad siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxtarkeeda aad kula qaybsan lahayd ka fikir oo ha ku mashquulin somalilan somalilan arrintan waxay muujisay inay dad fara badan oo aan odhan karno abeeskii iyo xamaaratadii dhulka socotay dad fara badan ay gudka kasoo saartay marka bahalka daqdaqaadka ah iyo abeeska iyo waxa weeye qaniinka dhulka maraya arrinta ay somalilan u qabaan iyo cid kasoo kasoo horjeeday bay godkeedii kasoo saartay marka taan waxaan leenahay kenyad wax la leedahay ee kenya imaaso arrinta labaad ee kale waxaan doonayaa runtii rag saaxiibada iyo golaha kuwa tirsannahay ayaad moodaa in qadiyadaha qaar si caadifad leh oo aan qarannimo lahayn oo xasaale xildhibaannimo aan lahayn oo laga fiican yahay mas-uuliyiinta qaranka hay-adaha dowladaha qaranka wasaaradaha qaranka madaxweynaha go-aanka uu soo qaatay intaba si aan ka fiirsi lahayn uu uga hadlay maxamed abiib oo runtii miisaaniyadda qaranka aada muddo deelqaaf iyo runtii aada muddo qaab aan dee mas-uuliyad ka muuqan marka miisaaniyad qaran oo reeraysan ma jirto miisaaniyadda qaranku waxay u adeegtaa shaqaalaha dowladda hadday ciidan tahay hadday shaqaalada dowladda tahay hadday howlsocodsiin tahay hay-adaha dowladda wasaaradaha haykalka dowladnimada kale garsoorka baarlamaanka cid walba markaad nuxurkii iyo waxa weeye khudbadii wasiirka maaliyadda iyo waagtin loo qiibiyeyba intuba waxay ka turjumayeen in miisaaniyaddani ay runtii mudnaanta koowaad siinayso difaaca qaranka in miisaaniyaddani mudnaanta koowaad siinayso doorashooyinka iyo runtii howl socodsiintii kale wasaaradaha iyo miisaaniyadahoodii marka miisaaniyaddaas waa miisaaniyad qaran miisaaniyad qabiil maaha waxaan leenahay isku xishooda runtii dowladnimada soomaalilan waxay fursad siisay dad fara badan oo hadday baarlamaan noqoto hadday golayaal deegaan noqoto marka dadka qaar waxaa laga yaabaa de qof tuulo kusoo koray in fursad uu helay halkan oo kale platformkeedii saaxaddeedii uu si qaldan u isticmaalayo marka runtii waxaan leenahay arrimaha noocaasa ayo mas-uuliyiinta qaranka midna loogama baahna in hadallo deelqaafa oo aan qaban oo miisaaniyadda qaran ka mid tahay mas-uuliyiinta qaranku ay ka mid yihiin in loola hadlo wixii qaldan qofku inuu idhaahdo qof wuxuu xaq u leeyahay inuu kasii doodo iyo inuu ansixiyo iyo inuu diido intaba wixii wax ka bedela intaba xaq buu leeyahay marka dee mudanayaasha golaha wakiilada 28 oo dhammaan 23 degmo doorashada jamhuuriyadda soomaaliland ka kala yimiday baa arrintaasi doodeeda iyo falanqaynteeda iyo qof waliba wixii uu dee uu arko isagu gobolkiisa iyo degmadiisa iyo dalkaba anfacaya uu kaga hadli karo qodobka ugu dambeeya waxaan iyadana runtii aan doonayana cadeymo qofkii ku aadan in maxkamad ciidan la saaro qof rayda marka laga tago da ama saxafiinta ha noqoto ama qofka shacabka ha noqotee runtii dee garsoor bayn leenahay wax garsoor bayn leenahay maxkamadaheenni bay noo dhisan marka nidaamkeena dowladnimo waxaan u baahannahay runtii dee inaynu ilaalino xeerarkii iyo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo shuruucdaynu dhiganay marka dee sida xogdaha aynu helayno ay nagu soo gaarayaan haddii ay jirto guddoomiyihii telefishinka m m t v maxamed cabdi ilig in la saarayo maxkamad ciidan iyadu waxaan leenahay arrintaasi arrin qabata maaha ama maxamed ha noqoto ama cid kale oo reer somaliland oo shacab ha noqotee runtii waxaan iyadana halkan doonaya inaan mowqifkii ka caddeeyo waan kasoo horjeedaa maxkamaddeeni iyo garsoorkeeni iyo maxkamadaheen inoo dhisan in qofka raydkaa la saaro ayaa loo baahan yahay qofka muwaadinkii dembi u geli karaa oo lasoo idayn karaa laakiin waxaa la doonayaa qofka muwaadinkaa in xuquuqdiisa la ilaaliyo xaqa uu dalka ku leeyahay la ilaaliyo garsoorkeeni iyo wuxuu ka qabiyo xeerarkeeni waxay ka qabaana lagu runtii lasoo bandhigo cadeymihiisa la keeno marka runtii markastoo dowladnimadeeni iyo nidaamkeeni iyo xeerarkeeni iyo qawaaniinteeni aanu dhowrno waa markastoo horusocodkeena dowladnimo iyo dhowrsanaanta maaragtay muwaadiniinta iyo ilaalintooda iyo xaqooda intuba aynu ka shaqaysino waa markastoo dowladnimada soomaaliland horoo sii socoto marka xukuumadda waxaan leenahay haddii ay jirto hawshaasi in laga waantoobo oo aanay dhicin ayaanu leenahay waana kasoo horjeednaa marka runtii taasina kelmadda mowqifkayga ugu dambeyntii shacabka reer somaliland waxaan usoo jeedinayaa waad aragtaan tallaabo kastoo somaliland hore u qaado dalka nijaarka nahee soomaaliya aada buu uga soo horjeeda dad fara badan oo kale iyada lafteeda horumarka reer somaliland way ka xun yihiin waxaan leenahay wadajirkeenna iyo wada lahaanshaheenna iyo dowladnimadeenna iyo ilaashigeenna iyo nabadgelyadeennu iyo midnimadeenu inaan ilaashanaa runtii waxay nageysiinaysaa inaan horu socono sidoo kale insha allah inaynu nidaamkeena dowladnimo iyo doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyadeena ilaashano doorashooyinku noo qabsoomaan aynu ka wada shaqayno sidoo
runtii in si waaqiciya wax loo soo gudbiyaa ayaa muhiima. Dalku waa 23 degmo doorasho, waa 6 gobol doorasho. Somaliland nidaam xisbiyan u samaysanay, madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Somaliland dee nidaamkeeda dowladnimo haddaynu saa xilalka dowladda dee tuulo keliyaanay qaadi karin, laakiin matalaadeedu markaa haddii dee wasaarad marka lasoo qaadaba wasaaraddii la reereeyo, runtii daanu waxaan u arkaa inaan dee wax meesha qabanay ahayn. Saddex nooy reer Somaliland ah, saddex degmo kala duwana kasoo kala jeeda. Marka dee sida loo xisaabinaya iyo reernimadu meel ku dhammaataanu ma aqaan. Marka nuxurku waxa weeye, qofku runtii miisaaniyad qaran baa la keenay, miisaaniyadda qaranka isagoo qofkuba soo akhrin oo nuxurka iyo waxay ka turjumayso isagoo aan dhegeysan, wasiirku wuxuu ka hadlayay aan dhegeysan. Waxaan leenahay arrintaasi qadif baan u arkaa. Saddex degmo kala duwan bayna saddex mas-uul kasoo kala jeedaan. Deegaas muwaxadada kale cidda reernimada halkay ku qoran tahay iyo cidday ahaayeen waa dad reer Soomaalilana, mas-uuliyiinta ciddii markaa haysa unbaa u xulanaysa. Laakiin saddexdaa mas-uul saddex degmo kala duwan bay kasoo kala jeedaan. Haddaynu wixii reerayno runtii way naga fool xumaanaysaa. Markaa qofka mas-uulka ee xildhibaanka ee masiir shacab sidaa inuu runtii qadiyado ka waaweyn baa inoo yaala Soomaaliland. Runtii Ibraahimow, de wax kasta haddaynu maasho saxaafaddu waxay u baahan tahay abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa. Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.